gudoomiyihii hore ee gobolka Maroodi jeex mudane Mustafa Shiine oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu xilkii ka qaaday isla toddobaadkan gudihiisa ayaa maanta shaaciyay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani isagoo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani kula hadlay khayriyadda magaalada Burco waxaana hadalladii uu goobtaasi ka soo jeediyay ka mid ahaa waxaan doonayaa markuu go'aansado inaan halkan kaga dhawaaqo inaan anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummaddu dhamaysan ku timi ee Wadani. Anigu waxaan xilkii gobolka Maroodi jeex tiriyay, maalintii sabtiga ahayd baan soo tiriyay, tiristaan tiriyay maahan inaan ka imi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, madaxweyne Siiraayo ka mid ah, waxaan ka imi ninka loo ximaamaday maalintii loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga kulmiye kaasi oo ah sumal shabeel xarib sumal loo soo xiray oo halis ku ah qaran weyn jamhuuriyadda Soomaaliland. Shabeelka waxaa ugu horreeyay oo arkay markii sumalka araggiisa loo xiray dagaalka fadhiyo ay ka mid yihiin cabdisaaq khaliif iyo xirsi xaaji cali xasan. Anagu bardabar oo ku daay ayaanu dibkiisii dabaar agnay inuu shabeel yahay. Shabeelkaas aanu ka soo dinnaanow kayrti aan meesha uga baxo, laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaan ummadda u sii dayn doonin inta tabarteedaan dagaalami doono. Maxamed Siciid Gaxnuug, Telefoonkan Caalamiga, RTN, magaalada Burco.